maanta way bisha afraad tahay laba oo maalin sabti ah xalay waxaa halkan ka dhacay dab khasaare weyn gaadhsiiyey oo run ahaantii ilaa iminka uu raadkiisa sii muuqdo. Dowladdan walaalahan ahay Itoobiya wafdi culus bay soo dirtay oo hogaaminayay wasiirka maaliyadda wasiir axmed shide iyo wasiirkii transportka iyo sidoo kale madaxii hay-adda maritimeka. Kolley waa wafdi tusiyey walaalnimo iyo in ay inagala qayb qaataan wax ka qabashada culayskan. Waana arkayna kolley kelmaddii uu ra-iisul wasaaruhu dhigay barkiisa baraha bulshada madan wasiir halkan dabka xaalay wuxuu ka bilaabay sideedii habeenimo ilaa iminka inaga arkayna inuu qiiq socdo. Suuqii ugu weynaaye waxaa Soomaalilan isugu jira bacadlayaal, isugu jira bagaasha, sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ku jira taayiraha ka mid ahaa. Markaa suuq nooc walba le uu ahaa. Shalay jimca ahayd, dad badan aad uma shaqaynayn, rabadaantaa loo diyaar garoobayey xilli stadio bilaabmay. Caqabada ugu weyna waxay ahayd meel walba waxneedo meel ay dibdemiska hore u gaadhaan wala waayey. Laakiin runahaantii sida ka muuqatay dhammaan ciidamada kuwa dibdemiska ay ugu horreeyaan oo ay ka mid yihiin dibdemiska dowlad deegaanka Soomaalidu wax badan bay ka qabteen. Waana la isugu tegey islamarbixinta ku ahaydna cid kumay dhiman. 20 qof baa ku dhaawacmay, badankooduna ay fududayd. Tirayla sideeda ilaa iminka yaalay dhakhtarka. Hantida wixii gubtay maaha, wixii kalena ammaanka ciidamadu ilaaliyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad sidaa degdeg aad noogu timaadaan oo aad nagala qayb qaataan. Walaal ahaan baanu informashinka isweydaarsanay gurma degdeg ah waxaa ugu dhowaa deegaanka Soomaalida. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kaabinetka deegaanka Soomaalida ayaa gurmad ahaan u yimid xagganba booyado soo diray. Taasi waxaan dowlad federaal ahaan iyo dowlad deegaan ahaanba mid la isla ogaabay ahayd xilli la kala hurday oo dadkoo dhan seexdeen bay yar iska ahayd markaa maqlaynay. Marka isla subaxiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu yiri degdeg u taga oo shacabka xaaladiisa soo eega inaadan kala qaybsanin. Baan u nimid murugada dhacday, dhibaatada dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay. Sidoo ra-iisul wasaaruhu sheegayba wixii taageeraha walaaltinimo ah xaq la isku leeyahay mar walba diyaar baan u nahay inaan garab istaagno shacabka Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa dhibaatada ka dhacday dhibaato culus oo weyn weeye, hanti badan baa ku burburtay. Alxamdulilah naf kumayna go-in ilaa hadda mana maqal. Marka dib u dhiska in insha allah wixii taageeraha anaku nacay looga baxdo diyaar baa idinla nahay inaan walaaltinimada muujino baan idin nimid oo aan xaaladda aan idinkala qaybsano. Haddana madaxweynahan ayaan fariinta ra-iisoraha uu noo soo dhibay ayaan gaarsiin doonaa. Mahadsantiin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.